wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa maanta qabatay tababar ku saabsan fahansiinta muhiimadda uu leeyahay golaha deegaanka in bulshada loo diyaariyo sidii ay u soo xulan lahaayeen dadka hogaamin doona. Tababarkan oo uu daahfurayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa ka soo qayb galay 4 ka mid ah maamulada deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. ugu horeyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kismaayo Cabdullaahi Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha haweenka degmada Kismaayo Faadumo Cabdi Maxamed Barre Garweyne. waxaad ogaataan in mashaariicda dawladaha hoose wacyigelinta civil educationka sida haweenka waxaa loogu badiyay insha Allah taala inay hoos biiska uu ka soo dhismo lana daadijiyo barnaamijkaas wacyigelintuna aad ka qayb qaadataan barnaamijkan muddo badan ayuu soo socday insha Allah taala haddana waa meel dhalkiisii ayaa dhow waana taagan yahay meelaha qaarkoodna waa laga daadijiyo maadaama ay intan oo haween ah ay garatay inay isugu yeedho oo ay wacyigelin u qabato macnaha wacyigelintu waxa waaye in la idin ogeysiinayo in la dhisayo golihii deegaanka si aad qayb uga noqotaan ayaa la rabaa in la idin wacyigeliyo oo wax la idin faa'iideeyo ragga Soomaaliyeed ee shaqeynaya ee dawladaha hoose iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulada dhan ka shaqeynaya waxay badan yihiin rag waxa hawsha dhibaatadeeda asaaska hoose ay ku dhacaysana waa inaga waxaa la rabaa markaa inaan shaqada la qaybsano oo golaha deegaanka aan ka mid noqono. Jaamac Ugaas Cabdullaahi agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankiisa sheegay kaalinta uga aadan hawshan. waxaan qabaa in arinta ayada ah 2 maalmood oo maanta ay ka bilaabanayso ilaa berri waa wada joogeynaa waxaan qabaa in aad barnaamijka asaga ah aad wacyigelinteeda dib ugu noqotaan bulshada aad ka imaateen intiina baa nasiib u yeelatay in ay maartay ka qayb gasho workshopka sidaa darteed waxa weeyaan wadanku wuxuu gelahayaa in maartay dawladii ugu hooseysay ee dawladaha hoosaha la dhiso ayaduna la doorto oo doorasho ay noqoto oo qof iyo cod ah marka sidaa darteed waxaa la idinka rabaa consulki oo dadku soo doortaan consulkiina uu sii doorto maamulkii sidaa darteed baa marka waxa lagu gaadhayaa horumar. ugu dambeyn waxaa tababarka furay oo faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda mudane Maxamed Kaamil Yuusuf. kulankani wuxuu qayb ka yahay la tashiyo bulsho oo gogol xaar u noqon doona in degmada Kismaayo ay yeelato dawlad deegaan golo deegaan maamul deegaan oo xarunta magaalada iyo tuulooyinka ay hoos tagtaba ku baaha oo ah dad bulshada iyaga ka dhex yimi kulankani kulamadaas uu ka mid yahay kulamay saxiixay noqonayaan qaybaynu isugu iman doonaa sidan oo kale qaybaa la idinku iman doonaa halkaad degantihiin inaad joogtaan waa idinku iman doonaa maalmaha soo socda bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyagoo kala gooni iyagoo wada jiraba waa la qaabili doonaa waqti baa la siin doonaa taladiina la ururin doonaa kulankani marka wuxuu ka mid yahay kulamadaas oo socon doona meesha aan u soconnaa ugu dambeysana ay tahay in la helo dad idin matala codkiina idinku matala qaabka ay ku yimaadeenna taladeeda aad leedihiin xilligu intuu rabaha inagu qaato laakiin dadaalka noocaas oo u socdoon oo dadaalada noocaasa buu kulankani ka mid yahay oo qaabka inoogu socon doona hadduu la yidhaahdo. عول عبد الله لبقيت Jubbaland TV Kismaayo.